السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سحبتي دخالي يوجه لما أنتي من البدنية ذات كجوكتان وولاشين برير بروق هذا هسا كل أنتي وعنا وناكسن ما أنتي وجيجي سوي الله ما أنا سوي الله سي مع القمة هيجة أوكي ما أنت مركا صهارة بقى عرقتين أوه برير يا تمه هذي is back yes I am back with my hair okay now مركا وحن إذين هيا وحي تهي لنا إتمها وحا جرتا إن شرعي أن أسو ديشي إن إنتان خروح ده هو ده آنا صار ديجين بريهان ولما أنا أركن قف ملاها شرعي أسو ديشيني ساتينتا لكن وحواي حنونك مركو قبطو مارتي شرعيغا أسا إسكسو دك دغانا موقتها آلي ده والله كان إنان سميو واي كان سميو كان سميو كان سميو مركم يحكوا قصة هالمرسة صباح المركم ردوا قصوك والله هو إنن بيعبا كبعدي مارتي إن محل رئيش الله رسكيعنا كبعدي وإنن حوجا وحراشين رير أن طابته سماركنه فات كي أصلا إيه قبضن توكدي هراكلة هذا مركم شرعي يسوقه أنا مركم شرعي أن أقوي أيه جفتو واو برير محي أخايا شرط شرعي كبرها عصب ويلكم سود وهذا قحودينا سوقات مسكحينا فحكا لغا إنا إسو عدد أما كومن بلوغا أبا محي أهيان هايدهن أف سوماليا مكو هلويا وانو كو قد درباحا لغيسو شرعية أيا جرتو وان أسمي شرعية دان تنتا أن أسمي وامحي فايدة دا إيلاد هاي بفور شرعي إنتانا كهالي فايدة دا إيلاد هاي تهي هورتا نمبر وان أهدي قوضو وحبا aad u soo gidin adigoo da shampoo oo kun u qas hebelo ku darba adooda waxeenin ayuu number 1 tintaadi wuxuu noqonaa smooth number 2 tintaadi ay noqonaysa tin caafimaad leh oo kala arag number 3 kaaga ma baahnaanayso inaad xitaa ma aragtay aad foonaysid number 4 tintaadi waxaad arkaysaa iyadoo baxday tintaadi oo baxday number 5 gabar asaaga markay timaada ama baba haaj markuu yimaado kale waad ugu faanaysa garbasaarka madaxa ma kula boobaysadaan qura ama khamaarka ma lagu dhahay cudubla xitaa tintaada say u taalo sida nimankii kale bidaar ku gashay xitaa tintan ma aragtay ku soo dayeyso tinta rafrafka ee martina tira hadido saasad u qabtidaad aad kala gidinaysa waad ku faanaysa aan ku dhahadad sharciyada aan hadda ku sheegayo aad ma aragtay ku dhaqantid dad badan oo ma aragtay madaxa iska xiray oo isaga xiray inay watin aysan maartay aysan rajadan ba isa kala haaneen ayaa sharciyada markaan u sheegay tintii sugay markay u soo baxeen ku dhaqaaqay maantana tima hal daleeyay maaragteen wanu hiise maaragteen wan jataayo maaragteen halay guriye maaragteen ayaa ka dhacday okay okay marka rule number 1 waa maxay rule number 1 fairest tintada wig wallpaper waa inaad mar dhaqada waa heroi allah waxa xasuusta sharciyada markaan soo dejinayay oh my gosh kabar kasta seen wig wallpaper hal mar ku dhaqa dadku isku shakhsi ma ahan dadka qaar and I don't know dadku isku si uma fikiraan gabdhaha qaar ba haasa wiigi mar ma dhaqay kartaa see soo dhaqaysa see amalkaag bariiro ani markaan haasahay sidee saaxib haasnimadu lagu leeyahay laakiin dhaqitaanku waxaan ka wadaa shaambada waxaad ku dhaqaysaa wiigi hal mar hadda laba iyo saddex aad ku dhigtina dawa hol adiga kuu taalo tintaadi adiga maba is arkaysiin aan maba taqaaniin waa isdaynaysiin runta kuu sheegaa ani abay bariir laba jeer hadaan ku dhaqa ka waran no سدح جير وابا كسي درتين أفر جير كأنتا هذا بكود شبا تنتي واي شان بدا مدح أتكو دقيسيت وا كيميكال كيميكال كي مي تنتو أتكيسي كرتا نو وما أتكيسي كرتا محاسا مين كرتا مركا وحجر إن وحلي رهضو ميلك هير كو واش ميلك هير وحجرو ماس هير وحجرو كنديشن إن وحيا بحاس نفقوين كتنتا aya in rag la iska marso ala dhaqa mana kaashiirayo kaagana ma baahno tintii inaad ma aragtay aad shaambo ku dhaqadid wiig markaa
wiiga marka aan ku soo noqono taas waa in ka jahil bixi soomaan gabdhaha xaasaska gabdhaha aan xaasaska ahayn hadaan ka war wiigi laba ama saddex jeer dhaqo eh hell no you don't need ina dhaqdid bo waayo tinti more aad dhaqdid more aad because marada fiiri marada marka dhaqdid oo dhaqtaanka aad ka bidis iyo midaada dhaqtaanka aad ka badinin isku aragti miya isku aragti ma aha tintuna waa sidaas xabiibti okay number 1 kii markaan u soo noqono taas waan ka jahil bixiy aaron wani su'aal marka ina iga soo weydiisid maxaa u dhahay ishaq xaasada tahay imisa daqaynaysa iyo waa iyo waan kaaga jawaabay intaada isoo weydiin because I know ina isoo weydiinaysa because horaa su'aalahaas miyir kale iigaga soo celiy marka intaadan maaragtay i weydiinin aan kaa horkeena soo ma aha rule number 1 kii aan soo noqonana wiigi hal maalna siinaysa for example anigu waxaan dhaqdaaba jimco kasto jimcadan haddaan dhaqo waa inaan jimcadeeda kala dhaqaa warbaad haddaana jimco dhaqin oon sabti dhaqo amaan kaa rabaa warabout maxay kula tahay tintaada schedule c u deji jimco ka jimco ama sabti ka sabti ama axad ka axad ama maalinta adiga aad shaqada of aad ka tahay tintaada ama iskuulka of aad ka tahay tintaada maalin sii dhaq iskajirkaas markaa siisid haddaad maalin dib u dhigtid waxaad arkaysaa tintaadii soo siibatay bikaas waxay rabtaa waa la dhaafay xilligeedii inaad dhaqdidii u baahan tahay in aad dhaqdid ayay u baahan tahay marada markaad aad wasaqaysid ka war haddaad sii wadatidoo aad sii wicisid agliya noqonaysa soo maaha maradi waa iska maarta dhowdi markaa dhaqdid xooga indhaheeda way dirmaysaa laakiin gabadha layidhaahdo tinta waa dishay because way soo siibanaysaa caadi iska waayo haddaad adiga howlgab aad ka noqoto tirahdeed yaqayo biritol iyagana waxay ku leeda mataqaana abay biri ma ay leedahaa caadi wa adigana maarta kini way raaraadinaysaa waxaa kini u raaraadinay daadee soo dhacdo ma ku kabi kartaa ma ku kabi kartid taasay marka iyana kaaga digaysaa okay maalin si shambada markaas adiga waddanka aad joogtid okay shambada noocaan ku dhaqanaa anii american joogaa muqdishaa joogtaa isku shamba ma ku dhaqano yurubaa joogtaa american joogaa isku shamba ma nihin ma kuu sheegi kari ma ku dhihi kara shambada noocaas ku dhaqo america haddaad joogtid oo kale waan ku dhihi karaa shambada noocaasaan ku dhaqdaaye ku dhaqo waan ku dhihi karaa laakiin markaad yurub joogtid oo kale markaad joogtid oo kale maxaa la dhahay africa oo kale carabaho kale ma ku dhihi kari laakiin waxaa jirto kambeni maaragtay aan ku jiro kambeniyadaasoo kale haddii meesha aad joogtid laga helo kale waad maaragtay ka dalban kartaa badway shambada markaas adiga meeshaa joogtid shambada bestiga ah soo qaado iibso ku dhaq madaxaaga tan adoo ku dhaqaayo haddii midaan lagu yidhaahdo ku dhaq tan inaad meel dhigtid tan ha soo gadane don't do that fiirsi tan ka wardoon ilaa saliidan jilcisa maahan ma ogtahay oo markaad marisay islamarkii tintaadii qoryo ka dhigaysay no ma ahan waa saliid waa sugaysaa teemkeeda sugaysaa taasi waa xawaaye dhinaci shambada waay rule number 1 rule number 2 waxaa samaynaysaa tintaada waa daray garayne markaad qalajisid oo aad qaleel ka dhigtid ha la sugin inay qaleel daray noqoto xoogaa hadda laabka qoyn hadday noqoto ay tahay xitaa saliid badan ku shub ilaa iyo maskaxdaada ku qabooji qaleel daray noqoto xoogaa hadda laabka qoyn hadday noqoto ay tahay xitaa saliid badan ku shub ilaa iyo maskaxdaada ku qabooji ta ay dhihi lahayd bariiro mari the best salid ever whatever I initiated I don't believe it because I'm sick of tire waa kusoo daala soo maahan laakiin the best ani ma iska leh no ani warshadeeda ma iska lihi haddaad gadataana waxba iigama jiraan haddaan aadag gadana waxba iigama qusayaan waayo anigu lacag imay siiyaan maaragtay maxaa la dhahay ii sheeg ima saboor garayaan tuition ima siiyaan wixii i siiyaan ma jirto ii xayeysi ima aysaan dhihin anigu kambenigii kuma lihi maaragtay ii sheeg sheerin kuma lihi kambenigii iskama lihi waay waan jeclaystay
أني عدو مئهي ما فهمينو عدو مئهي وحان جعلستي وحيتهي سليدانا جعلستي وقم بها هبلو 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 وان استعمالا وان هاستا إيقابا لكن what is the best يان كهلا the best is سليدان كهلا believe me or not إرهميسا أمها إرهميساني وما حبينو فيت كيدا I'll tell you later because شنط الشرعي أيان كجرنا سليدان أيان مضحا كورا دي نيسا ما كدقي نو ما دقي سيت لكن ترادة حكا بادن وحي رومسكح دا هذا إيا لابضا دابان كوغو قوي سجرد هو سكسو قوي إيار قدال كور كماري هذا استرهاد حوغا ويكا ومارك توي حسن تاي ماري يرو مارك باتيو تشلسان أو إيسان إهانين محال دها إيشي إينا شكوماان ماري يرو تشلسان وباتيو مدو ساس اوغو تاتاو تنتي ساس اوغو تاتاو اوغو تاتاو اوغو تاتاو يداب سليد عوني سابو اوكي رول نمبر 3 تنتو واعنا اسلام مركي آشان ايسا رول نمبر 3 وحان كهالينا how many times ايان تنتا شالين دونا ورول نمبر 3 جينا how many times ايان تنتا شالين دونا تنتو واحان شالين دونا وحي تهي مركاس oo aad dhaqday oo aad xaqdeeda siinaysid ko habeenki marka si seexanaysid jida dhaxbartanka ka baxsanaysa tinta waa soo qaadaysa halkaas aad keenaysa waa shalaynaysa tinta aad hadda dheerta waa wareejinaysa taaka ku dhijinaysa ama been kana soo qaadaysa waa soo qaadanaysa sidoo kale waa shalayn waa ku dhijinaysa intaaba marka laakin aad shalaynin oo shanadaba aad gelinin waxa ka horayso الكاس كأنتابة كجبيح جد وسوق من الساتين تي فرحات كشمعيني فرحات كشمعيني فرحات كشمعيني فرح مركات كش ليست هدول دي ترتيب أساس ولا ضحي وات وح مركنو أو مقصكي تنت لجو وحينا يوكل أساس ولا ضحي داي أساس ولا ضحي حواي ومساج جديدة هفك سلام مساج يا أساس ولا ضحي تنتي وات كناها tintu atana somahan tintu abatan haa sasaleedatay sasaleedahay sasaleedahay fa safra u gelnay sasaleedahay sasalama gacanta sas ku leedahay wad arkaysa isla markaas ayaa waxa dareemaysa intaan gacanta aad marisay iyo intaan isku fiiri anta sida uu wada marineysa illa iyo jirida illa iyo haada sida sad u marineysa waa isku qabaneysa wad keenaysa dhinac kala sida sad u sameeyneysa wili shanadi ma aan ka dhaxbixin subaxdii markaa hordada ka soo gacdid musqusha markaa gashid oo aad rumaysatid isla markaas waxay kugu qaadanaysa 1 minute ka badan kugu qaadanaysa shanada soo qaado markaan iyada balbalalla xibis subaxdii markaa hordada ka soo gacdid balbalalla xileedahay ما بو أبهنانا يسا إن عاد حوق عاد أشلني سيدود ما أرتي لكن وإنا حقي دي سيسايو مساجيسا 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 لابضا دينا مساجيسا شنليسا تاكاد إسوغو قبطا تنتا بمركا ديتا تدك تنتاس انتاس كعارب هديتا جيد كالكس إنا كبيحسيد انتاس جيد كبيحي انتاس جيد كبيحي تنتي وامو أكسوان تهي واسو قبانيسا مقاسريسا أفكا كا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 
dhijina sabiin because tintaada mar a inta aad u soo gidisid tintaada inta dhan way bixaysaa way soo bixaysaa wayna soo jilcaysaa dan maxaa sameeyaan maxaa sameeyaanaysaa iskoola hadda aadisid shaqadaada hadda aadisid waad baxdiso ma ahan danahaaga soo qabsata maanta oo dhan marka aad iskoolka ama shaqada ka timaadid galbihii ay tahay haddaad awoodi kartid haddana sidii oo kale hal mar musqusha inaad gashid masaajay 1 minute lessee masaajay shanlay firiya haddaad marka sharciga number 3 oo aad shanlaynaysid wiigii halka mar oo waxaa dheeri ku ah oo aad dhaqday bis inta kale maalin kasto 3 times shanlay subaxdii marka hordada kasoo kacdid galbihii habeenkii markaa sii seexanaysid 3 jeer haddaa shanlaysid oo aada masaajaysid oo tintaada maaragtay maxay hita ay bixi weyso jirkaaga wax ka qaldan yihiin waxyaabaha jirkaaga ka qaldanaan kara waxay noqon karaan in aad maaragtay
jirkaaga waxa ka qaldanaan kara waxay tahay in aad fayraminadaada maqanyihiin, inaad stress aad tahay, inaad xanuunsan tahay, in aada tinta aadan maaragtay ishag saliid ay rabto iyo maaragtay shaambadeeda aada ku dhaqan. Intaas markay aad xaggaaga ay tahay tintaada ma bixiso. Okay, rule number 3 aan marayne waa maxay marka? Rule number 4. Rule number 4 waxay tahay markasta oo aad tinta shanleynaysid midan waa midan isku dagaaleyno. Rule number 4 waxay tahay saliid ayaa soo qaadanay. Now, saliid ayaa soo qaadatay. Maxaa ku jira hadda? Qadadayd maxaa ku jira? Ilaahay idinku daariye. Qadadayd maxaa ku jira? Ii sheeg. Waxbaana? Oo waxaas yarkaa soo maaha? Okay, wixii yarkaa saasaa dhahday. Saliid kaa daadanaysa ma haysataa? Tintaadaad ku masaajinay. Gacantaan tintaan ku asaan aan ku tirtire, gacantaana tintaad ku tirtiraysaa. Waad ku masaajinaysaa. Tintaadi waad ku masaajinaysaa. Markastuu masaajinaysid. Hadday tahay duhur, hadday tahay subax, hadday tahay habeen, waa inaad masaajisaa. Waayo, hadda markaa khamaar soo imxirna, intaas khamaar ka xiran yahay, saliidda ayaa ay qaadanaysaa. Khamaarkii ay qaadanay. Marka intaas wareega way qalalaysaa. Laakiin haddaa saas aad u maraysid, gacmaha ma kaa go'ayaan. Baybar yaro dhibaatada jirta idin sheega. Baybar yaro wallahi waxaa tiri samee waan samee laakiin dhibaatada ay haysataa waxay tahay ma taqaan aha tintaydu waa daraay way qalaylan tahay. Wajid daraay ah waa la sheegay. Laakiin tina daraay ah. Soomaali ka hor weligid ma maqleen. Haddaadan xanuunsanayn. Tintaada aada dhaqaaleynaynin. Oo aadan saliid aada marinaynin. Tintaada daray way noqonaysaa. Aniga markii bari ugu horreeyay waan yaabi jiray. Abay fitaminadaadan baartay. Haa, fitaminadaydu waa saan. Hebelow ma barwees. Haa, hebelow waa saas. Saliid yaan korkeyga marsano yaa. Hayla yaabinina. Saas, miya haa. Waa yaaba. Waan yaabi jiray. Maalinti damaxan dhahay. You know what? Bartar aan qoftaan weydiiyo bal. Abay su'aalan ku weydiinaa. Haye. Sae saliid u marisaa. Wallahi wiigii hal mar saliid mariya ama bishii hal mar mariya. Come on habibti. Come on. Waa halaysa. Waa oontay. Waa u baahantay weerar. Tintana weerarkeedu waa saliidda. Ya bashir al-khayr ya rasuul Allah. Ya dalil an-nur ya habib Allah ya habib.